isagoo noqday dhibanihii isagoo noqday maxkamaddii, isagoo noqday kii dacweynayey, isagoo noqday kii go'aanka gaarayey. Waxaanu halkaa ka aragnaa inay tahay arrintaasi arrin sharci darro ah. Nidaamka dowladnimada iyo dimuqraadiyadda aynu haysanay ee Soomaaliland aynu ku caanamaalay meelna aan kaga jirin. Waxa weeyaan wuxuu u cuskaday qodobka 54-aad ee saxaafadda. Saxaafad 54-aad qodob ay leedahay anigu meel uu yaallo iyo gole lagu hayo iyo meel lagu sii ansixiyimidna ma arag. Wasiirka waxaan weydiinayaa, bal qodobka 54-aad wasiir ee aad ku soo kordhisay xeerka saxaafadda, waxaad nooga sheegtaa halka uu kugu yaallo iyo sida aad maaragtay u soo xulatay iyo sida aad maaragtay ku keentay? Taasi horta waa su-aal wasiirka u taalla. Dalkan waxa weeye nidaam dimuqraadiyadeed baa ka jira. Wax walba oo dalkan ka jira waxa weeye waa in loo maraa nidaamka shuruucda qaranka loo u yaalla. Qofna jeebkiisa kalama soo bixi karo, qofna kalama iman karo wuxuu doonayo inuu isagu ku camal falo inuu halkan la yimaado. Wasiirka waxaan u sheegayaa inuu dib ugu noqdo nidaamka dowladnimada iyo shuruucda dalka u yaalla. Waa haddii uu doonayo inuu dee uu qaranka u shaqeynayo, hadduu si gaara u shaqeysanayo dee wuxuu doonu soo jeedin karaa. Laakiin hadduu doonayo inuu qaranka u shaqeeyo, waa inuu ixtiraamaa nidaamka iyo shuruucda dowladda u taalla iyo qarankan, oo aanu iska samaysan sharci 54-aad la yiraahdo iyo xeer 54-aad oo saxaafadda ah oo jeebkiisa u kala yimi xukumihii, dhibanihii, dacweeyihii, xaakinkii, intaba inuu gacantiisa ku qaato. Waxaanu aragnaa wax sharciga ka baxsan. Waxaanu u sheegaynaa nidaamka noocaas inaanu ahayn mid shaqaynaya. Dalkan Soomaaliland baa la yidhaahdaa waxa uu ku holmaray looma baahna. Anu waxaan umaleynaya haddeen wasiirku askari buu ahaayo, askarinimadii baa kusoo baxday. Waxaan oran lahaa haddeen markaa ha loo furo meel uu dadka isagu dee ku xukumo oo maaragtay uu ugu hanjabo oo wuxuu doono uu kaga sameeyo. Waxaan u sheegaynaa ha lagu soo noqdo nidaamka dowladnimada, hana la ixtiraamo xeerka saxaafadda, kaasoo ah in nidaamka la kala noqoshada laysanka uu yahay mid la mariyo xeer ilaalinta marka ugu dambaysana maxkamadi go'aankeeda qaadato, iyadoo aan la dacweyn, iyadoo aan cid dhibana ka ahayn, iyadoo aan nidaamkii cadaaladda loo marin. In la iska yiraahdo anaa laysankii kaa qaaday, waan kaala noqday, waa sida wax wanaagsan maaha. Waxaan u sheegaynaa mar si hoose iyo si kore ugu sheegaynaa inaan la aqbali doonin, inaan la yeeli doonin nin wasiira inuu go'aantu iska qaato uu sida doono ka yeelo. Waxyaalaha aynu ku faannay ka mid tahay saxaafaddeennu inay xor tahay. Waan ka xunnahay saxaafad ay u dhammaystiran yihiin xeerarkeedii iyo shuruucdeedii iyo dokumentigeedii oo dhan oo dhammaystiran in laga joojiyo shaqada si aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka dalka u degan. Arrintaa waa ka xunnahay, waa cambaaraynanaa. Wasiirka warfaafinta ee joojiyey arrintaana waxaan la soconnaa dee wasaaraddiisu iskada TV-yaasha madaxa bannaane waxaan u maleynayaa waxa ugu badan ay cambaaraysay ee ka hadashay caydaay waa qaybta ugu muhiimsan dalka ee xeer dejinta. Waad la socotiin annagoo ah xataa xildhibaanadii in wararka iyaga intii la qaado la googooyo sidii la doono loo galo meeshii la doono la mariyo. Waxaan qabaa inay tahay arrin u baahan yahay lagula xisaabtamo. Ka fursan mayso inaan wasiirka golaha uga yeedhno oo aan kula xisaabtanno tallaabooyinkan uu qaadayo aysan ahayn tan qura ee uu ku joojiyey TV-gan ee ay ka mid tahay cayda iyo jarjarista mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee qaranka uu isaguna wasiirka ka yahay ee xilka haya uu ka mid yahay golihiisu. Waa arrin aan loo baahnayn, waa arrin dibudhac ku ah qadiyadeenna. Waxaanuna qabnaa qof kasta oo ku kaca arrimahaasi inuu yahay qof xagal debcinaya ama wiiqaya qadiyadda goonistaagga jiritaanka Soomaaliland, sababtoo ah caalamku waa inaga warhayaa. Maalinta la yidhaaha saxaafad baa la xidhay, markiiba dee waxay noqonaysaa subcad xumo iyo sharaf dhac Soomaalilandi ay ku suntan tahay. Sidaa awgeed waxaanu qabnaa qofka falalka ku kacayahay inuu qaranka wax yeelayo ee uusan TV qura wax yeelaynin, dee way u baahan tahay in lagula xisaabtamo. Oo arrimahaas wasiirku uu ku kacayo ku dhiidhiiranayo marba ee ah inuu golaha caayo, inuu xildhibaana codadkooda jaro, inuu TV-yaasha qalabkoodii oo dhan iyo dokumentigoodii oo dhan u dhan yihiin marba uu waxa uu doono kula kaco in lagula xisaabtamo waa muhiim. Sida aan sheegayna, qarankani wuxuu u baahan yahay wasiir u shaqeeya oo gada Soomaaliland codkeeda meel fog gaarsiiya, saxaafadeeda madax bannaaneeya, golayaasheeda aan caynin, xukuumadda uu ka tirsan yahay iyo taxeerka uu dejisay ee dhaarisay ee u ogolaatay inuu xilka qabtaba xurmeeya. Intaan ka doonaynahay waa intaa. Intaa wixii dhaafsan
waxay noqonaysaa xagal daacayn qaranka iyo jiritaanka Soomaaliland wiiqaya de wasiir kale oo kula xisaabtamayna waxaa laga yaabaa rag badan oo xilal hayaa inaysan arrimo noocaasi ku caddaadaan waan kula xisaabtamayna wasiirka arrimaha waana looga yeedhayaa golaha aad baa umaysantay bismillah waxaan u arkaa dee arrin khalad ah oo aan khalad ku ah jiritaankeena iyo mabda aynu haysano ama aynu ku dhaqanay aynay xorriyad iyagoon sharciga jibinaynay ay ku shaqeeyaan war-saxaafad aamin miidiyadu marka arrinkaasoo arrin khalad ah ayaanu aragnaa oo lagula kacay TV-gaasna ugumay horreynina waxaa la soconaa in BBC-di laantii af Soomaaliga laftigeed dalka laga caydhiyey marka waa khaladaadka xukuumaddu bareerka ay u bareereyso marka garan maayo inay aqoon darro ka tahay aanay fahamsanayn xorriyadda amaba xaqa ay leeyihiin jannalada ay dee xukuumaddu tallaabada ka qaaday ama wasiir ka qaaday laakiin waxa iyaduna ayaan darra ah wasiirka isagoo ka mas-uulaa wasaaradda warfaafinta ahna wasaaradda ugu budgetka badan markaad eegtay wasaaradaha qaranka wasaaraddaasuna iminka intii u dambeysay intan weliba muranka siyaasadeed yimi shaqadeedu noqotay inay TV-ga qaranka iyo idaacadda radio Hargeysa laga caayo mucaaradka cid kastoo mucaarada cid kasta oo damacda inay dee wax toosiso ama wax saxda ama runta sheegto hadday golaha wakiilada noqoto iyo hadday xisbiyada mucaaradka noqoto iyo hadday noqoto bulshada inteeda kaleba halkaa looga samaystay barnaamijyo lagu soo caayo taasuna waa annagu kolley khaladaan bulshada ka galnay baan qabaayo dood weyn baa ka dhalatay miisaanadii sanadkii hore markaan ansixinaynay in wasaaraddaasu ay u qalanto in la siiyo budget intaa leg ayaa la isku khilaafay laakiin doorkaa martay laakiin waxaan filayaa in la xisaabtan badani uu ka iman doono xagga miisaaniyadda waayo waxay qaranka u qabtaan haddaynu eegnay waxyeelada ay ku hayaan maadaama si khalada loo adeegsanayo waxa badan waxyeelada ay ku hayaan sumcadda Soomaaliland TV-ga qaranku taasuna sharci darre ahayd hor leh haddaan iminka laga dhiidhiyina ama laga hadlin ama laga arrinkaa wax laga qabanina ay sii socon doonta kama duwana dee dhowr iyo tobankii wari ee maalintii berigii dhaweed ay xidheen haddana sii daayeen marka waa sharci darrada dee dalka la caadaystay ee socota ee wasiir waliba wasaaraddiisii wuxuu doono ka yeelayo taasuna dee annaga golahan ayaa xilkaasuna saaran yahay inaan u yeedhno oon kula xisaabtanno oon tallaabadii dee wixii nagu waajiba aan insha allah ka gudanno kolleyba horta waxa weeye dee howl qaran baa la fulinayay baa meesha dee wax yaalla ma nidaamka yaalla waa kaa waa inuu ogolahay howl qaran in la fuliyo waa inuu ogolahay muwaadiniinta in la ilaaliyo waa inuu ogolahay xukuumadda in la ilaaliyo waa inuu ogolahay sistemka iyo institutionada inoo dhisan waa inuu ogolahay in la ilaaliyo laakiinse wax weeye